shacabka reer awdal ayaa waxa ay u dareerayaan qaadashada kaararka codbixinta doorashada Soomaaliland, waxaana xilligani socdaa markaasi qaadashada kaararkaas iyada oo laga dareemayo gobolkaasina saxmad aad u weyn oo la xiriirta sida markaasi ay shacabka ugu dareerayaan qaadashada kaararka codbixinta. Iyadoo dhowaana madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayi uu ku baaqay in shacabka reer Soomaaliland ay qaataan kaararkaasi, Cishqi ayaa warbixintaasi inoo soo diray. waxaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ka bilaabatay qaadashada kaarka codbixinta oo dhammaanba dadku u dareereen goobihii kaarka laga qaadanayay. Si kastaba ahaatee, waxaa kormeer guud ku soo maray goobaha kala duwan ee ay saaka ka bilaabmeen qaadashada kaarka codbixintu guddoomiyaha komishanka heer qaran oo ay ku weheliyaan xubno kala duwan. Sidoo kale iyaguna waxaa kormeer guud ku soo maray guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran. Intaasi kadib markii uu soo idlaaday, waxaa warfidiyeenkaasi wada jira ula hadlay guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran, iyaga oo dhammaanba ugu baaqay bulshooyinka kala duwan inay ka faa'iidaystaan toddobaadkan uu socon doono qaadashada kaarka codbixintu oo ay dhammaanba ka xaadiraan goobaha loogu talagalay. waxaana yidhaahdeen celiyey meeshay originaly ka yimaadeen unbaa ismaanyaar ismaan dhaaf yar ka yara dhacay, tiina waa la saxay, haddana si fiican bay hawsha u socotaa. Dhallinyaro aad iyo aad u tababaranna way joogaan, oo tababarayaasha TOT fiican baa jooga. Dhalinta wax u sharxayay, amniguna waa fiicnaa, dadkuna kiigooda haysteen, milcudun baa nagu yara kulula wada aragtaan aniga lafteeda inaan dhiidayo, laakiin si fiican bay u socotaa insha allah. Ay nabad ku tageen gaadiidkii naga baxay shalay, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Maantana lixdii markay bilaabatay in yaroo culaysa, culayskaa yarna wuxuu ahaa waxa weeyaan waa alfabetiga oo ay dadkii in hore u fahmi waayeen oo ahaa goobii la kala qaybiyey, waayo goobuhu saddex kun oo qof halka iska diiwaangeliyeen, saf qoran lama geli karo, sidaa awoodeed baa loo qaybiyey. waxa weeyaan waana alfabetig baana lagu qaybiyey. wacyigelin dambena waa lagu soo dari doonaa TV-yada loo kalkaan, waa laga sheegi doonaa haddii la yidhaahdo. Dhammaan guud ahaan hawsha si wanaagsan bay u socotaa, sidii loogu talagalay bay u socotaa. insha allah dadkana waxaan ku wacyigelinaynaa in ay safafkii iyo 174,000 kun waxyaabaha muhiimka ah. Dee markii hore magaalada oo kale goobo isisaaran baa jiray oo saddex goobood baa la isu geeyey, haddana dee tiradu way badan tahay. markaa goob walba halkeedii baa lagu celiyey. dadku qof kasta markaa wuxuu doonanayaa halka uu xarafka ama magaciisu uu ka bilaabmo goobtii uu iska diiwaan geliyey. marka hore markuu tago halka xarafku uu ka bilaabmo magaciisu halka uu ku qoran yahay waa loo tilmaamayaa, isla markaa halkaas uu kaadhkiisii ka soo qaadanayaa. waa hawl ballaadhan oo ay komishanka qaranku dee hoggaaminayeen. ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ugu baryaynaa inuu hawshaasi u fududeeyo juhdiga iyo dadaalka faraha badan ay geliyeen komishanka qaranka iyo shaqaale weynahoodu. xisbiyadu way ku taageerayaan shaqadaasi sidii ay u socon lahayd. marka dadka reer Awdal mar walba waxaan leenahay. dhanka kale waxaa isaguna soo afmeeray guddoomiyaha komishanka heer qaran, isagoo dhammaanba bogaadiyey kuna dhiiri geliyey goobood way wada furmeen. waa mid ilaahay loogu xamdi noqo, shaqadiina way ka bilaabantay. wax cillada hal baabuur oo Sheekh Ciise oo xalay yaro waayey ama lumay, isagiina riboodkii ugu dambeeyey saakana la siiyey wuu furay goobtii, waanay bilaabantay. taas waa mid ilaahay nagu xamdi naqayno. gobolka waxa ugu horeeyey iskuulka hoose dhexe la yidhaaha Galbeedi ama Xawataako, gabadhii ugu horreysay halkaas iska diiwaan gelisay, waxaan leeyahay kaarkii ka qaadatay saaka 6:00 subaxnimo iyo 10 minute bay qaadatay, sidaasaana inoogu furmay kaar qaadashadii. waxaa maalinta ugu horeysa dabcan waxa weeyaan waa dadku ma yara fahmaan habka ama uu confusion baa ku dhaca. markaa annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan, waxaan u caddaynaynaa in goobihii awalba la iska diiwaan geliyey ama ay doorashooyinkii hore ka dhici jireen ee magaalada gudaheeda ah ee ah 20 goobood ayay ka furan yihiin. waxaa dhacday diiwaangelintii goobaha santarka magaalada ama magaalada dhexdeeda faras magaalaha
oo dadku ku badnaayeen waanu isu keenay saddex goobood waanu isu keenay haddaan tusaale ahaan soo qaato waxaanu isu keenay goobtan ku taalla iskuulkan inoo dhow ee galbeedi ama xaawataako sheekh cali jowhar iyo meesha la yidhaahdo goobta saddexaad sheekh cali jowhar iyo mid kaloo ku xigta qool la yidhaahdo nijaaxiya saddexdaa goobood waanu isu keennay waxaanu ka dhignay diiwaangelintii goobtan inagu xigta ee galbeedi ama xaawataako laakiin marka kaadhka la qaadanayo hadda saddexdii goobood dib baan ugu celinaynaa dadkoodii marka halka dadku ay ka fahmi laayihin waa halkaa waxa weeyaan goobtan galbeedi dadkii galbeedi iska diiwaangelin si kastaba ahaatee saaka ayaa ay ka bilaabatay wejigii koowaad ee qaadashada kaadhka codbixintu magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal iyo deegaanada hoos yimaada waa suxufi cisqi telefishanka caalamiga ee africa cable tv magaalada boorama